mid ka mid ah beelaha deegaan magaalada Luusmaraab ee xarunta Galmudug ayaa dowladkii magaaladaasi ku soo bandhigay hubi ciidan xoogan kaas oo ay qorsheeyeen inay uga qayb qaataan wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo dhawaan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Galmudug. Ilaa 20 gawaarida tignikada ah iyo ciidankooda oo hubaysan ayay beeshani oo ku abtirsatay cayr gaar ahaan yabar dhowr kac ku muujisay bandhigooda kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay abaabulkooda ka socday deegaanada hoos yimaada magaalada Luusmaraab. Qaar ka mid ah odayaasha iyo horjoogayaasha beeshan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dowladdu sheegtay in wajigiisa labaad ka bilaaban doono Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan ku soo dhoweynaynaa, aad baan maaragtay kuula shaqaynaynaa. Madaxweynaha ayagii baa tahay, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Anigu waxaan rabaa inaan hadalka koobkoobo. Soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Heer Galmudug waa ku soo dhoweynayaan, yabar dhowr kac waa ku soo dhoweynayaa. Halkan baa ku kulansan yahay, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Inta kaloo ka hoosaydana waa sidoo kale, anigu waxba ma aragtay karna aqooday ma. Mahad salaad, asaga amarkan Ilaahay ka sokow, asagaana amray inaan halkan iskugu nimaado. Asagaana amray, waxaanan rabnaa haddaan ganacsi leenahay, haddaan saraakiil leenahay, haddaan ciidan macawisleeya leenahay, nin walba atuurkalka uu leeyahay inuu ku soo dhoweeyo. Waxaan rabnaa geedka uu ku jira cadowgu in dowladdu nooga bixiso, annaga raad raacayna oo dhufayskay nooga saar. Intaas baanu rabnaa. Deegaanka in badan baanu ku soo baaba'nay. Waa la og yahay, waa la og yahay. Ciidankii Ahlu Sunna wal Jamaaca oo awali ka bilaabay dagaalka 4 nin buu ahaa iyo wax la mid ah. Ilaa iyo waqtigiina waa wadnaa. Waa soconaa madaxweynaha Galmudug midka federaalka Xasan Sheekh Maxamuud kulli waxaan rabnaa. Anagu qof waxna siyaadi iyo qof waxna si hadda ma wadahayno. Waayo waxaan sidana waaba u muuqdaana halkaas looga muuqdaa. Wariyaha nala dabar goynayo baalka loola duulaya. Baalka anagu intaasan hortaagnayno ka cashayna gobolkayaga. Degmo iyo deegaan iyo gobol aan deganahay, guri aan deganahay, hal saac shabaa kama talin, mana haysan, shaqana kuma lahayn, anagaana iska kahaynay. Haddeerna ayada u taaganahay, aan israacno nimanka aan iska fujinne, aan isu nimaadno madaxweyne MOW, nimankana aan iska kahayno, qalabkaaga soo qaad anaguna kaayaga sidanaa. Dhinaca kale, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda qabaa'ilka yabar dhowr kace ayaa ku dhawaaqay inay kaalintooda ka qaadan doonaan dagaalka dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh ka hogaamin doona deegaanada Galmudug. Adkeeyayna in si wada jir looga qayb qaato. Maanta waa maalin weyn, fariin adag aan rabno inaan dirno. Fariintaas waa laba qaybood, qaybna mid inaan u dirno cadowga Shabaab ee qawaarijta ah. Raggan waa raggii ka xoreeyay deegaankan 2008-dii. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaad u diyaarsantihiin adinkoo xoolihiinii, hubkii iyo qalabkii aad kala baxdeen wata inaad had mar labaad cadowgaas aad ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan. Rumahaanti waxaa guul ah iyaduna inaad maanta haysataan dowladda Soomaaliya oo idinku gacan siinaysa la dagaalanka nimanka cadowga ah. Anaa laba kalmaan ku soo koobaynaa. Marka koowaad, halkan ragga fadhiya mujaahidiinta iyo beesha halkan fadhida waa beeshii bilowday 2008-dii. Halganka aan maanta rabno inaan mar labaad doorka ka jafno. Waxaan rabnaa cid kasta oo fariinteennu gaarto guddoomiyaha madaxweynaha qaranka, madaxweynaha maamul goboleedka, dhammaan cid walba oo ay qusayda arrintaanu inay ogaadaan inay yihiin dadka halkan fadhiya halgamayaashii bilaabay halganka maanta faystu aan rabno inaan u diyaar garowno. Waa inaan ka qayb qaadano wejiga labaad ee waddanka dib looga xoreynayo nimankan khawaarijta ee nabadiidka ee ummadda horumar iyo nolol iyo sinaan iyo cadaalad intaba u diiday. Waxaa meeshan iga muuqda wejiyo badan oo 2008-dii saan oo kale si mutadawicnimo ah oo damqasho leh oo dadnimo leh inta qalabkooda u qaateen iska dulqaaday waxay dowlado iyo ummado badan oo midoobay wax ka qaban waayeen. Maantay oo dowlad iyo isbahaysi iyo ummado badan u haysano maanta meeshan fadhida waa hambadii dadkii walaalahood ahaa ee ka xoreeyay waddankan ka haray. Ciidankan meesha jooga maanta waa ciidan yaqaana la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Ciidankan waxaa soo saaray
أسكو كاني دمير كودنا سو كغل سو لغاتشي أمر كي كسو بحاي ملحوينها دولة فدرالكا سنتر عبد الحكيم معلن أحمد وجوبتو كأها دنكيسة جوبت لغو صوبانيك عيدا مدن يهوب كودا يا شيقي إن أباب الكني هرسيد النقون كرو عرب ترك عدوغا يا دقال كاد رفتان إنو يقشان يا دادك آل لقليسان نو عايهين دادك آد رفتان إنو لدقالنتان هو إذن كهور رياي وحاويان وددك هاوينك يا عرورتا كو قلنا يجددك قار حاضركتين سمينا اي خير دن نبض قبا ساك قرقو دا نولوشو دا كسو راد سدي صوب بحاية كسو تغي حافد دو دي ارزاق سو راد سدي اسلام قاد يبين ايسا يا مدرا شاه ميل كوكرن ايسا بمبدا كوكرحين اي بابين ايوي تلابا كستو دو قادان يا حبت كستو كردان الهي دو دوان ايسا نيد دينينا دا قاجسان halgan kaasi waa halgan aad janna ku raadsanaysan weeyaan qabiilna kuma qancinaysan qoysna kuma qancinaysan maslaxada guud iyo danta caamka aad uga shaqeynaysan waxaad ogaataan Soomaalidu waa dad mid ah waa wada ehel mid aad dhibaato haysata haday adiga maanta ka maqan tahay kaasa garab iyo gacan kaaga baahan marka inaad maanta u taagantiin halkan aad garab siisan oo aad xareynta deegaanada wali cadawga gacanta ku haya ka qayb qaadatana aad baad ugu maadsantiin Cabdiraxmaan Faragaa warbaahinta Shabeelle Do some rap.